maamulka iyo shacabka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isu soo bax maanta ay ka sameeyeen degmadaasi waxa ay ku soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo taasi oo lagu doortay Sharif Xasan Shiqaadin inuu noqdo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka degmadaasi ayaa la arkay iyagoo wata caleemo qoyan iyo boorar ay ku qoran yihiin sawirka Sharif Xasan Shiqaadin waxaana sidoo kale dadka ay halkaas ka qaadayeen hal ku dhigyo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayaan doorashadaasi gudoomiyaha degmada Walaweyn ee maamulka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi ayaa halkaas si hadal kala duwan ka jeediyay degmada Walaweyn sagir la kabiir la niswaad la rijaal la inta soo ah hasi hata way la rabee tan uu wayni hayatay la shukru ala alwajib shukru nasaaru waaye ma aragta koonfur galbeed dowlad ku dhalatay ilaa mahad la shukru leh hasi hata way li baahanya dadkan oo degmada Walaweyn ah oo ninka sayniska kooy waajir Shariif Xasan Shiqaadin oo kaga taageero soo biyoay way rabay asigana ina waajib shay gududo waajib la shukr ala waajib aan waajib gina saarna ka ahay ka usu saaran usu ka maqanya anis la toy yaani barta degmada Walaweyn dad ma ko jir isla toy dada ko jir dad loowa ko jir Sheikh Shariif Shariif Sheikh Xasan Shiqaadin way kin sheegay in gaaso adiga ma aragta in daraadaal in soo bixi degmada Walaweyn oo dad si aad ku soo haayo نسوان لرجال له صغير له كبير له علوم له دلير له ور دلير له يا أبكر دقمة ولا وين تجن ساك وهاي وصو دريرين إنا يتاجران قرب استاجان أصو هركا يا قدومي هدقمة ولا وين وهن صاد ويننا ما ملك دقمة ولا ما ملك الجولك كم فرق البلد هن صاد ويننا علوم أودينك عندير قرتك دلير هذا ورك هوينك iyo dhammaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Walaweyn waxay taageero buuxda la garab istaagtay maamulkoodii saddexda gobol oo uu hoggaaminayo madaxweyne Sharif Xasan Shiqaadin ayaan waxaan xafladan ku soo dhaweynaynaa ama ku taageereynaa madaxweyneena sharafta leh Sharif Xasan Shiqaadin anigoo hadalka soo gaabinayo oo dad badan ay iga dambeeyaan ayaan waxaan leeyahay mudan madaxweyne soo dhawow waxaan rajaynaynaa cadaalad sinaan in saddexdan gobol oo dhibaato badan soo maray in ay dadkeeda ku diirsadaan doorashada adiga lagu doortay kadib maalmi u dambeeyay waxaa soo badanaya taageerada loo muujinayo doorashadii ku guuleystay Sharif Xasan Shiqaadin taasi oo dhawaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Cabdullaahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho